رئيس الوزراء حكومة فدرال كصوماليا حسن علي قيري أو شر جرائد كو قبطي مغالا دا مغديشو أيا وحا وكور بحيي سفر كيسي وكو تغي مغالا دا بروسليس اي دالك بلجم إساق اي وفدي جيسا اي سيدو كلا مدح دا كلا قديسان اي هالكاسي كلا كل من محمد حسين محمد أيا وربحين تان مغديشا كسو دراي حسن علي خيري رئيس وزراء حكومة الصومالية جمانت دلك الدب وصول لابتي كد يسافر وكت جاي دلك بلجمكا وفد رئيس وزراء جاسي وين لوجس دوية كرام كد يردها مقدشو وحنا سود وين كد يب أور بين تكل هاللي حرون تم تحتيه الصومالية حسن علي خيري أجا وحو سي وين لوجا هاللي شركة كرد عاي مقالة برا سريس دلك بلجمكا وعجبا لوجا هاللي إن قارة الصومالية لوجو جبو هاي وفد جاسي وحو كرمر كت جاي مدوجا يورو magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium waan lahayn wada hadallo aan la yeelanay koow ra'iisul wasaaraha dalka Belgium waan ka wada hadalnay sidii la isaga kaashan lahaa arrimaha amniga horumarinta dhaqaalaha la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta federaalinta oo dalkaasi ay u leeyihiin khibradda waxaa kala halkaas aan ka qayb qaatay shir aan anagu gudoominayay isugu yimideen dhammaan deeqbixiyayaasha daneeyaad arrimaha Soomaaliya oo looga hadlayay arrimaha amniga gaar ahaan mashruuca kala guurka amniga ee dib u dhiska ciidanka iyo sidii dowladda Soomaaliyeed mustaqbalka dhow ula wareegi lahayd amniga waddanka oo dhan kasakow midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen arrimaha soo socda. Koow, in midowga Yurub uu siiyo kaalmo dhaqaale oo lagu kabi doono miisaaniyadda dalka oo gaaraysa 100 milyan oo euro, taasoo ugu dhiganta qiyaastii 120 milyan oo dollar. Lacagtaasi waxaa lagu kaalmeyn doonaa dowladda Soomaaliya si ay ugu kaalmeysato miisaaniyaddeeda. waxaana loogu soo shubi doonaa bangiga dhexe. Safarkii aan ku tagnay dalka Belgium iyo wada shaqayntana dhex martay midowga Yurub iyo annagoo ah dowladda Soomaaliyeed waxa ka muuqday geedi socod ah adduunyada inay Soomaaliya ka aaminsan tahay Soomaaliya cusub inay dhalatay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaana waxaan ugu bishaareynayaa in maadaama adduunyada ay sidaas naga aaminsan tahay innaguna kulligeen si aan uga faa'iidaysano fursadda haddaan idiin sheegay iyo kuwa kale oo na hor yaalla oo isi soo daba socda inaad nagala shaqaysaan midnimada iyo xoojinta qaranimada Soomaaliyeed. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.